السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كنتم ونكسن دواضيال ملك سودون نقل سعطان وهبين نمار باعها بيشة جنورين اي سيقل يسال بيه طبان سنة دلبادة كون يلبيه لباتنكا قضو بداد برامج كينا كوم اغلي دونتان نوحا كاميدا ديار دهان دوليها لهين نيدال كيتوبيا ودو قيمة علوس كيستي قدها قوال كتكرايقا ارقيقا جيسك افريكا وقابل سان ميدوغا افريكا او بسانجو او تيغي قوال كتكرايقا اسلامر كان لكل من مدحدة تي بي الافتا iyo maamulka gobolka Banaadir oo kulan maanta ay yeesheen amarro cusub ku soo saaray qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibyal soo dhawaada aan ku bilowno wararka naga soo gaaray dalka Ethiopia diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dalkaasi ayaa la soo sheegayaa inay duqeymo culuus ka geysteen magaalooyinka ku yaala gudaha gobolka Tigrayga diyaaradaha duuliyaha lahayn ee dalkaasi Ethiopia oo isticmaalaya dagaalka kala dhaxeeya iyaga iyo kooxda TPLF ta ayaa u muuqday barihii dambe kuwa hakad galay balse maanta ayaa la soo sheegay in ay diyaaradahaasi ay duqeymo ka geysteen magaalooyinka ku yaala gudaha gobolka Tigrayga magaalo lagu magacaabo Maysta oo ku taala galbeedka gobolka Tigrayga ayaa la soo tabinaya in ay ciidamada cirka dalka Ethiopia oo adeegsanaya diyaaradaha duuliyaha lahayn ay duqeymo culuus ka geysteen lama oga khasaaraha soo gaaray magaaladaasi iyo dadka ku nool balse warar hor dhaca oo halkaas laga helay ayaa sheegay in ciidamada ka tirsan kooxda TPLF ta oo halkaas ku sugnaa lala haleelay duqeymahaasi ka dhacay inkastoo ay jiraan dad shacab ah oo ku waxyeeloobay duqeymahaasi maanta ay dawladda Ethiopia ka geysatay galbeedka gobolka Tigrayga xalay ayaa ahayd markii ay telefoonka iskula xiriireen ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia iyo madaxweynaha Mareykanka oo madaxweynaha Mareykanka uu sheegay inuu aad uga xanaaqsan yahay diyaaradaha duuliyaha lahayn ee duqeymaha ka wada gobolka Tigrayga isla markaana dhibaatooyin kala duwan u geystay shacabka ku nool gobolka Tigrayga madaxweynaha Mareykanka ayaa la sheegay inuu kala hadlay ra'iisul wasaaraha in gudahanba la joojiyo duqeymahaas si ay dawladdu ku wado kooxda TPLF ta iyo dadka ku nool ee shacabka ah gobolka Tigrayga balse dawladda dalkaasi Ethiopia ayaa u muuqata mid aan wali dhagdhal qusinin baaqiyada caalamiga ee kasoo kala baxaya madaxda reer galbeedka waxana haatan la soo sheegayaa in ciidamada dalka Ethiopia aanay wali wax dhaqdhaqaaq ah oo dagaalada dhulka aanay ka sameynin gobolka Tigrayga balse bartilmaameedyo kooban ay sameynayaan isla markaana diyaaradaha si aan duuliyaha lahayn loo adeegsanayo in lagu burburiyo awoodda ciidan ee kooxda TPLF ta kooxda TPLF ta ayaan wali xaqiijinin go'aankooda ku aadan wadahadalada ay dawladda Ethiopia sheegtay in la galeyso guud ahaanba mucaaradka ka soo horjeeda balse kooxda TPLF ta ayaan wali war rasmi ah ka soo saarin waxa ay ka yeelayaan gogosha nabadeed ee ra'iisul wasaaraha Abiy Ahmed uu sheegay inuu fidiyay dhinaca kale ergeyga midowga Afrika u qaabilsan wadahadalada Ethiopia iyo guud ahaanba geeska Afrika ayaa tagay gobolka Tigrayga isla markaana la soo sheegay in halkaasii uu kula kulmay madaxda kooxda TPLF ta ergeyga u qaabilsan midowga Afrika geeska Afrika madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo ayaa horey u kala dhex jiray dawladda dalkaasi Ethiopia iyo kooxda TPLF ta balse horey ayuu ugu fashilmay inuu isku keeno labada dhinac kadib isku dayo badan oo horey u sameeyay in labada dhinac isugu keeno miiska wada xajoodka kooxda TPLF ta iyo dawladda federaalka dalkaasi Ethiopia ayaa shuruudo adag ku xiray waxana Obasanjo uu guud ahaanba faraha kala baxay xaaladda dalkaasi Ethiopia iyadoo dagaalo baan ay ku dhaxmareen ciidamada dawladda iyo kooxda TPLF ta qoqoyiga dalkaasi Ethiopia waxaana haatan wararka dalkaasi Ethiopia ka imanaya ay sheegayaan in ergeygaasi uu qaabilsan midowga Afrika wadahadalada Ethiopia uu haatan dib u soo nooleynayo rajadii ku aadanayd in la isu keeno labada dhinac ee dalkaasi isku haya waa TPLF ta iyo dawladda Ethiopia kadib markii dawladda dalkaasi Ethiopia xukuumadda ka arrimisa ee u horboodayo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ay oodo ka qaaday maxaabiis fara badan oo u xidhnaa siyaasadda dalkaasi isla markaana ay u arkeen madaxda Afrika iyo waliba reer galbeedku mid rajo wanaagsan ka abuureysa in la isu keeno labada dhinac waxaana ergeygii horey uga samray Ethiopia oo haatan ku sugan yahay gobolka Tigrayga oo uu dib uga bilaabay u kala dabqaadka dawladda Ethiopia iyo kooxda TPLF ta kooxda TPLF ta ayaa horey shuruudihii ay ugu xidhay wadahadalada waxaa ka mid ahaa in maxaabiista u xidhan siyaasadda la siidaayo isla markaana go'doominta laga qaado gobolka Tigrayga
وحنا الدولة دا إيتوبيا اي شاكتاي إن اي فوليسي قوضا بلاسي قار كاميدا كوا حرينا اي فولينا ايان مالماها سوسع دا كوحدة تيبيا لفتونا اللوغة باهن يهي إن اي مادان ميزكا ودا حاجودكا وحنا ها تانوبو سانجو وكرجوين كاقبا إن إيتوبيا مر لباد ليسو كانو إسلامر كان اي كوا دهشيان وحيابها كجيرا دالكاسي اي قليي قرالاسها يدباتو إنكا حوغن danka kale qaar kamid ah hoggaamiyashii la soo daayay oo kamid yahay bakale iyo jawar maxamed ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada addis ababa isla markaana sheegay in ethiopia ay u baahan tahay inay ka wada hadlaan waxyaabaha haatan ay isku hayaan waxay si gaar ah u soo qaateen gobolka tigrayga oo loo baahan yahay in arrimaha ka taagan iyo dagaalada halkaas ka socda lagu xalliyo miiska wada xaajoodka waxay sheegeen bakale iyo jawar maxamed in ethiopia haatan ay u baahan tahay inay qaado wadada nabada iyo xasiloonida haatan anagno wararka naga soo gaadhay magaalada muqdisho kulan ay yeesheen gudoomiyaha gobolka banaadir cumar firish iyo qaar kamid ah madaxda booliska ayaa laga hadlay arrimo fara badan oo ay kamid ahaayeen amniga magaalada muqdisho iyo shirkii ku soo gabagabeeyay magaalada muqdisho ee wadatashi qaran ee 17ka bisha January ee sanadka 2022 ee shir ka dhacay xarunta aqalka dawladda hoose ee Xamar isla markaana ay isugu yimaadeen hoggaanka sare ee maamulka gobolka Banaadir ee gudoomiyasha degmooyinka iyo saraakiisha ciidamada booliska qaybahooda kala gidisan ee qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa waxaa loogu hadlay marxaladaha dalka uu ku jiro xilligan kala guurka ee doorasho uu dalka wajahayo iyadoona ee gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo warbixin ka siiyay ee dhammaan saraakiisha qaybahooda kala gidisan ee gudoomiyasha degmooyinka waxyaabihii ka soo baxay ee shirkii madasha qaran ee ka socday magaalada Muqdisho ee soo gabagabowey taasoo lagu asteeyay bayaankii ka soo baxay in dalka uu aaday doorasho isla markaana muddo kooban ee doorashadaasi lagu soo gabagabeeyo sida daraadeed shirkan waxaa la isla soo qaaday mar hadii dhammaan siyaasiyiinta qaybahooda kala gidisan oo ay ka mid yihiin midowga musharaxiinta oo markii hore tabashooyin qabay ay ayideen ama ay taageereen bayaankii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran iyo dhammaan qaybaha kala gidisan ee bulshadaba ay sidoo kale taageereen habeenkii xalay ahaa ugu dambeeyna uu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya uu taageeray bayaankii ka soo baxay warmurtiyeedkii shirkii madasha qaran in magaalada muqdisho aysan u sii baahneen dhibaatooyin kale oo hor leh oo dadka qaarkii ay hadda ku baaqayaan in magaalada Muqdisho lagu qabto banaanbaxyo taasna ay tahay mid maamulka gobolka Banaadir uu ugu digayo dhammaan bulshada qaybahooda kala gidisan in aysan ku gadsoomin dadku iyagu dhibaatooyinka hor kale la damacsan magaalada Muqdisho mar walba shaatiyada kala gidisan u soo gashta in magaaladan ay dhibaatooyin ay ka dhacdo bulshada qaybahooda kala gidisan ee caasimadda magaalada Muqdisho runtii uma baahna culayse kale oo hor leh mar haddii waddanka uu aaday doorasho cid walba oo doorashadaasi daneynaysa waxaan ugu baaqaynaa inay tagaan deegaan doorashadooda si ay doorashadaasi ay ugu qayb galaan sidoo kale dadka iyagu loo adeegsanaya in ay dhibaatooyin ay u horseedaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ana waxaan faraynaa in maamulka gobolka Banaadir uu marnaba ka aqbali doonin in caasimadda ay ka dhacaan waxyaabo foodo ama banaanbaxyo aanan loo haysanin ogolaasho maamulka gobolka Banaadir sida daraadeed magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya oo la filayo in sidoo kale lagu qabto kuraas doorashooyin oo xildhibaanada golaha shacabka ah ciidamada qaybahooda kala gidisan waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho in guud ahaan amniga caasimadda la adkeeyo sidoo kale bulshadana waxa uu farayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq magaalada Muqdisho in si nabad ah guryahooda ay ku nagaadaan isla markaana aysan ku gadsoomin dadku iyagu la damacsan in banaanbaxyo fowdo ah oo aanan wax sharci ah loo haysanin ee magaaladan ka abaabulaan iyadoo la og yahay dadka la abaabulayo isla markaana aan u direyno fariin ah in si nabad ah ay magaaladani ay u naxaan inuu u turaan in badqabka magaaladan caasimadda magaalada Muqdisho ay ka shaqeeyaan sida ay dawladda hoose ee Xamarba ugu shaqeynayso magaalada Muqdisho waxaan ognahay inay leedahay cadawiyo fara badan oo mar walba shaatiyo gooni ah u soo gashta tanna ay qayb ka tahay in dad aanu maqleyna hadda in gobolada qaarkood laga keenay inay abaabulayaan
ee banaanbaxyo aanan wax sifo sharci ah loo haysanin mar hadii shirkii madasha qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho laga soo saaray bayaan ah in doorasho uu dalka aaday laguna heshiyay qodobadii ay isku horfadhiyeen dhamaan qaybaha kala gidisan ee hadii ahaan lay siyaasiyiinta iyagu ee mucaarasan ee dawladda iyo kuwa musharaxiinta iyo bulshada qaybahooda kala gidisanba in xilligan aysan ku haboonayn in wax banaan baxya ee ka dhacdo magaalada Muqdisho culays intaa ka badanna magaalada Muqdisho aysan xamili karin sida daraadeed waxaanu faraynaa bulshada in wax banaan baxa aysan ka jirin magaalada Muqdisho maamulka gobolka Banaadirna uusan aqbali doonin banaan baxyo aan si sharci ah loo haysanin in magaaladan uu ka dhaco bulshadana ay ka shaqeeyaan nabadgelyada caasimadan magaalada Muqdisho akhirta sharafta leh hawada nagala socoto intaas waxaan ku soo koobayna guud ahaan boorarkiina soo gaadhay intaan ku kulmeyno warkan warka xiga waxaan idinka tagaynaa sidaas iyo nabad gelyo